السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لمن داود ياشينا شرفت له كحرا جن كينا ابن مسعود الله كرى لنقضي لغا اويري سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول وحن مقلي رسول صلى الله عليه وسلم إساغو إذا مر بالنطفة ثنتان وأربعون ليلة markii uu uurka ama candhuufta ama cadka yar ee dadka laga abuuro uu gaaro laba-iyo afartan habeen bacaha allahu ilayha malaka malag ayuu alle subxaanahu wa tacaala u soo diraa fa sawaraha wa khalaqa samcaha wa basaraha wa jildaha wa laxmaha wa cidaamaha مركز بو ملغو قابيا و اسميا ان ديهيسا ايو ديهيسا ايو مقاركيسا ايو ايو ثم يقول يا رب اذكر ام انثى قدمنا وحو يرادا اله يو مَلَبَّىٰ فيقضي ربك ما شاء ويكتب الملك كدمنا وحود دون أيو سبحانه وتعالى أحكميا كدمنا وَحَقَرَ ملقا ثم يقول يا ربي رزقه كدمنا وحو ملقو يرهدا إله أرزاق ديسا فيقضي ربك ما شاء ويكتب الملك كدمنا وحود دون أيو سبحانه وتعالى أقدرا كدمنا قري ثم يقول يا ربي أجله كدمنا وحو ملقو يراه ذا أجشيسا فيقضي ربك ما شاء ويكتب الملك كدمنا انتو دونه أَيُّ الله سبحانه وتعالى أحكميا أو عمرسيا ملقنا وأقرا ثم يخرج الملك بالصحيفة في يده كدمنا وحا بحا falaa yaziidu cala maa umir walaa yanqus wixii lagu amray in uu qoro shayna kuma daro shayna kama nuqsaamiyo balse ma garanaysaa sirta ka dambaysa oohinta uu ilmuhu ooyo marka uu dhasho kadib sida uu noogu sheegay nabigeena calayhi salaatu wassalaam waxaa jirta labo sababood oo uu ilmuhu u ooyo marka uu dhasho hal sabab waa mid qarsoon oo uu nebiga sala allahu calayhi wasalama inoo sheegay hal sababna waa mid muuqata oo cilmiga ku salaysan sababta qarsan ayaa waxay tahay tan iyo waagii uu alle subxaanahu watacaala abuuray dhulka iyo xaawo iyo aadam si ay isaga keligiisa u caabudaan oo aysan ku caasinin وحو الله سبحانه وتعالى بحكمته قدَّرَيْ إن أي ترمان بني آدم كا إيو وحال الكدشي كدوشي سا الله سبحانه وتعالى وأو كرميا بني آدم كا، وحونا كو أبو رَيْ صورَدّا أمّا قابكو أو بل سوحو شيطانكو وعد كمَّرَيْ إن أو بني آدم ككفُّغين دون الدين تأي عبادة الله سبحانه وتعالى. وحنا الشيطان كو عدو تنمد نبي آدم عليه السلام أولاد ديسا، أولاد داسو وكب لبن إيسا، حلِّجا أو داشو مها. عليه الصلاة والسلام وريئ إن ما من مولود يولد إلا نخسه الشيطان، فيستهل صارخا من نخسة الشيطان إلا ابن مريم وأمه. ma jiro canug dhasha ilaa waxaa fartiisa ku juqeeya ama ku dura shaydaanka markaas buu ka qayliyaa xanuunkiisa waxaa durinkiisa ka badbaaday oo kaliya nebi ciise iyo hooyadiisa calayhim assalaam wuxuu alle subxaanahu watacaala bixikmatihii qadaray in qof walba oo bani aadam ah lagu sallido shaytaan u gaar ah ilmo walba oo dhalanaya shaytaankii gulagu salidi lahaa waa mid loosii diyaariyey oo sugaya dhalashadiisa markii uu dhashana wuxuu shaytaanku soo aadaa isagoo faraxsan oo ku bishaaraysanaya in uu ka mid noqon doono kuwa isaga raaca oo u gargaara markaas buu kilida agteeda inta u dhexaysa feeraha iyo caloosha ooga dura fartiisa isagoo u caraysan oo ay ka tahay xaasidnimo iyo kusoo dhowayn uu ku soo dhowaynayo colaaddii qadiimiga ahayd ee u dhexaysay labadooda waalid oo ah aadam calayhi assalaam iyo ibliiska markaas buu ilmuhu ka xanuunsanayaa duriinkiisa oo la oynayaa oo la qaylinayaa xanuun dartiisa نبي قنا عليه الصلاة والسلام سياح المولود حين يقع نزغة من الشيطان قيل ذا أما اوهن تأو مرك او لشو وحا السبب اه دريد الشيطان صحيح البخاري كسو آرورتي إن شَيْطَانُكُ إسكُدّايي إن النبي عيسى عليه السلام كلي ذكر كذا كدّرو بل سي أو حجابكي أيو أيو درينكو كدعي. كل بني آدم يطعن الشيطان في جنبيه بأصبعه حين يولد غير عيسى بن مريم ذهب يطعن فطعن في الحجاب dhammaan bani aadamka markii ay dhalanayaan shaytaan ayaa fartiisa dhinaca ooga dura markii laga reebo nebi ciise calayhi ssalaam nebi ciise markii uu xaggiisa aaday si uu u duro wuxuu duray xijaabka ama koferkii uu ku dhex jiray maryamo hooyadeeda ayaa u duceysay markii ay dhalanaysay oo waxay tirhi winii acuuduha bika wa duriyataha min ashaytani alrajiim ilaahayow waxaan shaytaanka kaaga magan galay iyada iyo owlaaddeedaba kadibna alle ayaa ducadeeda u aqbalay subxaanahu wa tacaala haddaan u imaano sababta uu khaasirada ama dhinaca uga durayo waxay mufasiriintu sheegaan in markii uu alle subxaanahu wa tacaala nebi aadam calayhisalaam dhoobada ka abuuray uusan horay nafta ooga afuufin oo uu iska yaalay muddo qiyaasteeda alle keligiisa uu garanayo subxaanahu wa tacaala wuxuu ibliisku markii uu soo maro la yaabi jiray makhluuqan engegan oo aanan nafta lahayn markaas buu ibliisku lacanahullaah mar walba oo uu soo maro dhinacyada ka laadi jiray sidaas darteeda ayuu ilmo walba oo dhashana fartiisa uga duraa keliyaha korkooda sida uu horayba uu caadaystayba sababtan qarsoon kama hor imaanayso sababta kale ee cilmiga ku saabsan waana laba sababood oo is-dhammaystiraya halka dadka qaarkood ayleeyihiin halka dadka qaarkood ay dhahaan waxaa u sabab ah dhirbaaxada uu dhakhtarku ku dhufto ilmaha dhabarkooda si uu uga soo saaro biyihii amniyootiga ahaa ee uga jiray canuga xabadkiisa ama waxaa u sabab ah kabixidda uu ka baxay meeshii uu la qabsaday ee uu ku jiri jiray iyo usoo bixidda uu usoo baxay meel ku cusub oo khariib ah iyo isagoo ka soo baxay meel diiran oo u soo baxay jawi qabow oo uusan horay ula qabsanin wuxuu la oynayaa ka guuridii uu ka guuray deegaankiisii iyo halkii uu la qabsaday wallahu aclam sidoo kale qaar ka mid ah culimada ayaa waxay u arkaan in isbeddelka deg dega ah ee ku dhacaya cadaadiska dhiigga ee ilmaha uu sabab u yahay xanuunka ilmaha ku keenaya in uu ooyo markii laga eego dhinaca bi-olojiga oo hinta canugu waa mid faa'iido u leh maxaa yeelay waxay u suurta gelinaysaa in ay hawadu ay gasho canuga sababihiisa taas oo sidoo kale u suurta gelinaysa in ay isku soo aruuraan oo ay fidsamaan oo ay taqarkod, yaan, jisa, si fiican u shaqeeyaan murqaha wadnihiisa balse carruurta qaarkood ma ooyaan sidaas darteed ayay umulisadu ku xanuunjisaa cirbad ama waxyaabo lamid ah si uu u ooyo oo uu hawada u qaato iyadoo ooga baqaysa in uu naqasku ku dhego ama uu ku yaraado فسبحان الله فسبحان الله الذي بيده كل شيء، هذا والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. daawadayaasheena sharafta leh ha iloobina muuqaalka in aada lyke saartaan oo aada la sii wadaagtaan asxaabtiina haddii aada nagu cusub tahayna fadland ha iloobin janalka inaada sabskribe saarato si aada inoo dhiiro geliso gambaleelkana furo si ay ku soo gaaraan muuqaaladeena xiga